galab wanaagsan saaxiibayaal, goor kasta idin tahayba maalin wanaagsan. Waxaan idinka soo salaamayaa guudka sare ee magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Galabta Muqdisho way roobban tahay, waxaa ka jira jawi nabdoon oo barwaaqaysan oo roob iyo nimco iyo neecaw. Magaalada oo korka sare galabta ka daawanayo, daafaheeda oo dhan roob baa ka daaya, layd wanaagsan baa ka dhacaysa. runtii galabta waxay tahay farxad gaara Muqdisho rooban, weliba aniga oo nasiib u helay si gaara in Muqdisho guudkeeda ay ku qaato. Oh.